Assalamu alaikum wa rahmatullah. Team Opulence Empire iyo dhamaan walaalaha inaga daawanaya Opulence Empire Somali and YouTube channel kana san uga barateen asbuul buuxin sameena training ama tababar uu sameeyo CEO-geena in uu buug u qoray la dhaho forensic networker 22 sano ka hor. So asaga talaadada uu ku dhigaa af English waxa laalo ka af English ku dhahna anaga waxay ku bedelnaa afkeena hooyo maalinta Khamiista. So asbuucan wuxuu ka hadlayay wuxuu ku wareysanayay asbuuc waxa ay runtii aad iyo aad u qaali ah wuxuu wareysanayay labada nin oo ugu dhaqaale sareysa company-geena waxa laga wareysanayay maalin kasta waxa ay sameeyaan sababta ay tahay dadka badankood way isweydiyaan right way isweydiyaan dadka adduunka ugu dhaqaale sareeya oo hammi badan yani wax badan soo dhaliyeen talo maxay sameeyaan maalintii why maalintii maxay sataa 24 saacadood right su'aashu waxa waaye qof aa isku waqti heysataan hooyo aabo dhaleen sidaad oo kale 9 bilood ku dhashay sidee bay ugu dhacday inay intaasoo wax u hirgalaan 24 saacadood dabcan halkaas waxa ka arkaysaa in waqtigoodii ay u isticmaalaan si ka duwan kaaga saa u isticmaashay right so maxay sameeyaan nimankan ee heerkii maanta gaareen ee ku gaareen ayaa la wareysanayaa marka annaga oo dhan waxa inoo tahay runtii indhaha inoo furaysa okay so waxa uu qofku ugu horeeyay marka hadlay wuxuu ahaa Reza waxa waaye ninka ugu dhaqaale sareeya company-geena waa top millionaire-keena wuxuu ku leeyahay one common denominator wax ka dhexeeyuu ku leeyahay in allaale inta ugu dhaqaale sareysa MLM-ka waaga aniga soo galuu ku leeyahay 32 sano ka hor markuu soo galay asagoo wiil yar 20 jir ah wuxuu ku leeyahay markii aan fiiriyay aan soo galay wuxuu dhaqaale sareeya mid bay ka sinnaayeen taasna waxa ahayd uu ku leeyahay inaad fariisatid driver seat yes gaariga markii la wadaayo waa aragtay laba kursi aan jirto horay midna waa mid qofka wada midna waa mid kale inaad noqoto qofka wada yes waxay ka sameeyeen uu yiri action oriented waaye waa dad dardar geliya ha dad ma aha ayaga labadu wado ayaga aa wada taasay ka sameeyeen arkuu yiri waxa xusuustaa ay ku leeyahay waxyaabaha ay ugu taliyeen waxa ka mid ahaa in qofkii waagaas markii asoo soo galay 2 sano ka hor uu soo galay dabcan social media ma jirin wax badan ay isbedelay waxa uu yiri waxa la soo kaca alisayni todobada subaxnimada waa inaad telefoon qaataa dadku waa wacda inta aysan shaqada gelin aniga markaa way ugu adkeed laakiin qasab ay ugu noqoto maadaama weliga haddii aad inaad meel gaartid maxaa la fiiriyaa meesha u socota qofkii joogo wax allaale wuxuu sameeyay yes wax allaale qofka wuxuu sameeyay because reality-ga maxaa waaya intay doontaa kugu qaadato haddii aad tixraacdo qofka aad yigsanaysay inaad adigana soo taabanaysay ha waajid already la xaqay so waxyaabaha ugu tarayaan waxa ahayd uu yiri suuxi aan istay inaad kaco oo dadka waco okay waxa kale oo ku soo booday Rene waxa waaye millionaire-yasheena midka ugu yar wuxuu ku leeyahay 14 bilood oo ugu horeeyay uu ganacsiga soo galay wuxuu ahaa full time u shaqeynayay computer engineer u shaqeynayay full time 9 to 5 exactly standing a higher pool aye markaas markuu wuxuu yiri waxaan sameeyay jiruu yiri maalin kasta isniin ilaa jimce waxaan gelin jiray ganacsiga uu ku leeyahay 3 saac ilaa 4 saac markaan shaqada ka soo baxo wax kale ma sameeyin jirin ganacsigaa sameeyin jirin markaas wuxuu yiri ciyaal iyo xaas iyo family ma lehin soo waqtigeeyii wuu ugu filnaa wixii asxaabtii aan la soo ciyaari jiray banooniga sheekadii TV-ga waxa socdaan jiray shaqadeeda waan ka soo baxay yiri hal saac unta wax ku cunaa wax yar nastaa waxaan galaa ganacsigeeyga maalin kasta isniin ilaa jimce sabti ahna full time u shaqeyn jiray okay full time ayaan jiray hadda 14 sano kadib sidee waa noloshiisa wuxuu ku leeyahay badankii waxa laga yaabaa inaad isdhexaysaan maadaama hadda uu yahay Rene millionaire right and 14 sano markuu company-geena ku jiray uu millionkiisa ugu horeeyay sameeyay 13 sano hadduu ku jiray 14 sano ku jiraa soo 10 sano millionaire ahaa waxa laga yaabaa inaad isdhexaysaan uu yiri oo shaqo badan ma qabto uu iska jiibsadaa reality-ga laakiin maxaa waayuu ku leeyahay waagaas aanan shaqaalaha ahaa
oo banaanka shaqeynayay oo aan hiigsanay meesha maanta joogo iyo maanta wax badan maanta ka shaqo badan buu leeyahay. Yes. Waxyaabaha marka sameey maanta maxaa waa uu leeyahay waagi bariye iyo gabalka dhaca ugu yaraan hal qof ayaan presentation u sameeyaa u soo bandhigaa ganacsigeygii iyo alaabtayda every single day. Hadda waa nin millionaire ah maalin kasta hal qof u soo bandhigaa ayuu leeyahay ganacsigeyga iyo alaabtayda. Maalin kasta maxaa sameeyaa prospect daily 10 qof oo dhahay maalin kasta fariin u dira uu sameeyaa. Yes. Maxaa kaloo sameeyaa ayuu leeyahay team support inaan support gareeyo teamkiisa hadda 25,000 kor u dhaafo. So teamkaygana maalin kasta waagi bari gabalka dhaco waa la shaqeeyaa. Maxaa kaloo sameeyaa ayuu leeyahay markaan soo kaco websitekayga aan fiiriyaa organization team volumekayga aan fiiriyaa. Volumeka markuu arko maalin kasta waad arkaysaa inta volume soo gashay markaa ku dhufto waxaad arkaysaa volumeka dadkii ka soo aruurtay. So dadkii u diraa fariimo u hambalyeynayo dadkii cusbaa la soo dhaweynayo la dhaho welcome soo dhawo fariima u diraa. Okay. Waxa kaloo si gaar ugu hambalyeeyaa dadka sameeya orderyaasha waaweyn mar qaarkood markaan galo yiri wax arkaya yiri hal qof ee ka imaatay 500 CV dabcan wax badan u dalbaday soo qofkaasi gooni ugu hambalyeeyaa yiri. Okay. Haye. And wuxuu ku leeyahay tusaale maanta wuxuu ku leeyahay maalintaas uu sameynayay talaadadii ahayd wuxuu ku leeyahay waxaan tagay xafiiskeena ciyaalkayga iskuulka geeyay markaa kasoo tagay xafiisku tagay siduu order ooga soo qaatay xafiiska markuu tagay ayaa joogay gabar tiimkiisa ka mid oo cawmaad u baahneyd ayadii aan bilaabay yiri inaan la shaqeeyo ayadii markaa la shaqeynayay nin dentist ah oo wax badan daawada cadiga iga gadanayay ayaa isoo wacay. Ninkaas marka xafiiskiisa iyo xafiiskeena isku dhow waxaan ku dhahuu yiri waa kuu dhowahay ma ii imaatay showroomkeena aan ku tusiyo wuu imaaduu yiri alaab inuu soo qaato keliya uu imaaday haddana maalintii oo dhan waxay ku qaadatay shaqadiisa inuu wato ilaa iyo laga gaaro ciyaalkiisa iskuulka intuu ka doonayo. Soo taasi wuxuu ku leeyahay waa waxyaabaha ka mid ah uu maalin kasta qabto maadaama uu yahay millionaer wax hurda ma lahuu yiri har iyo habeen shaqadii waagi aan galay 14 ka hor ayaan ku jiraa. CEO-gana marka soo dhex galay wuxuu yiri imagine maalin kasta haddaad soo kacdid shaqadaada keliya ee tahay dadkii inaad u mahad celisid. How amazing is that? Yes, soo kac every day dadkii aad wacaysaa 10 saacadood, 5 saacadood, 12 saacadood dadkii aad wacaysaa ku dhahaysa mahadsanid. Why? Dadkan cusub soo galayo, dadka wax iibsanayo, waa wixii aad ka helaysay jeegaagi, dhaqaalahaagi. Soo shaqo ka fiican ma jirtaba. Teed iyo maanta inaad dad u mahad celinaysid. Okay? So wuxuu dhaa si ogeen imagine script hadduu jiro lagu dhahayo. Hey Rene, what do you do for a living? Rene, oo maxaad samaysaa? Nolol maalmeedkaaga maxaad samaysaa? Wuxuu dhahay Rene, I wake up every day to thank people for making me money. Yes. Every day waan soo kacaa maalin kasta dadka u mahad celiyaa inay lacag ii sameeyeen. Imagine qofka saas ku dhahdid. And hebel, shaqadaada maxaa waaye? Shaqadeeda waxaa maalin kasta inaan soo kaco u mahad celiya dadka lacag ii sameeyey. Sey ku dhacdo maxayna dadka lacagta kuu sameynaa lagu leeyahay, right? Technically shaqadeena waa saas. Yes, shaqadeena waa saas. Waxaa soo dhex gala marka Reza wuxuu yiri, ayaan dhawayd waxaa jirtu yiri, intaan gala website-ka muhiimadda ay leedahay website-ka inaad gashaan maalin kasta. Fiirisan lacagta meesha ka imaanayso. Waxa arkuu yiri, $180 oo retail profit. Alaab laga iibsado website-kayga lacag iga soo gasha tafaariiq ah arkuu yiri. Waa ku dhuftay qofka magaciisa waa garan waaye. Laakiin maxaa ku qoran numberkii qofka? Waa wacay. Qof wuxuu noqday meel Ontario oo xoogaa ka baxsan ee degan. Waa la hadlay. Waa wareystay. Waxa uu yiri, salaama, hello, hebel ma joogta? Ha, waa loo dhiibo. Waa aniga. Haye, Razali dhaha. Waxa rabaa inaan ku hambalyeeyo. And orderka dalbata ma heshay? Ha, waa helay. Waa bilaabay inaad qaato. Okay. Oo xajmi ku weydiin karaa yiri, meesha aad ka soo heshay. Website-ka yani yaa ka caawiyay dadka badankood ku yiri aniga wadada aniga caawiyo waxay dhahay uu yiri intaas oo sano ayaan kala socday social media website-kaaga markaas soo dhigtaa anaa galay anaa dalbaday
yes. taasi markaa waxay ku tusinaysaa muhiimada ay leedahay yareysanina waxa maalinkiisa soo dhigaysa abaayzaar xuseen aan imaayay dhigay haldeena waxay tir abaayo dad saddex bilood afar bilood kood waxaan soo dhigay isoo tixraacaan arkay yes hayareysanina maadaama hadda like lagu saarin ama share haysdihin cid cid kala jecel ma leh iska wad qof unba ishiisa ku dhacaysa maalin ha taasna waa sir nala siiyey everyday iska soo dhiga waxa haye wuxuu dhahay marka Reza wuxuu dhahay 2008 asaga markuu toos ganacsigeena u bilaabay waxay bishii 8 August okay waxa sustay uu ku leeyahay maalintaas waxaan sameeyay presentation ugu horeeyay waa maalinta ugu horeysa aan qof u soo bandhigay yiri ganacsigeena maalintaas marka qofka marka u soo bandhigay wuxuu yiri dhowr saac kadib qofkaas uu soo galay wuxuu noqday qofkii ugu horeeyay oo aan soo galiyo company-ga taasoo kala marka waxa la dhahay uu ku leeyahay money making activity mar marka qaar kood uu yiri dadka waxay isku khaldaan social media aan galay fariimo aan fiiriyay inay tahay money making activity okay dhaqdhaqaaqa ku sameynaya dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa ku sameynayo and wacyigelin kala duwan yes maanta waxa gashay facebook-aaga 30 daqiiqo waxba soo dejinaysay right taasi waxa way wacyigelin laakiin markaas dhaqaalaha mid ka sameynaya waxa waaye markaad halkii toos oo la xariiraysid oo toos u soo bandhigaysid so weligiin ha isku qasnin oo kuleeyahay okay wuxuu yiri sidoo kale marka cusub tahay waqtigaaga badankood wadankaaga badankood waxaad gelinaysaa uu kuleeyahay money making activity dhaqdhaqaaqa kuu sameynayay lacagta markaa ku cusub tahay okay waxa ku leeyahay waxaan kaloo sameeyay uu kuleeyahay waagaa cusba aniga u soo galay kow waxaan sameynayay uu kuleeyahay maalin kasta waxaan soo bandhigaya ganacsigayga waana suuranay sheega aniga idinla hadlay taasi sameyn jiray every day qofa u sharxi jiray okay maalin kasta wuxuu yiri waxaan soo bandhigaya ganacsigayga mar qaarkood maxaa dhacay yiri intaan group u sharxo saacad waxooda u dhameystiro kuwa kalena imaadaan kuwa kalena imaadaan kuwa kale habeenka waxaan ku gaarayaa kuleey 12 full time shaqeynayo yiri dawladdu kale isaga u shaqeynayo cunug yara oo ay 2 bilood iyo 3 bilood jirana uradkiisa markaas qashay haye haddana waxaan sameeyay waxas waxa waa uu kuleeyahay waxa ii shiishaneed oo yaani diirada aan saaray sidii 6 bilood gudahood aan ooga fariisan lahaa shaqada full time weyn u hirgashay okay so habeen kasta shaqada markaan ka soo baxo iyo weekend-iga opulence agree jiray kuleeyahay waqtigay yes so a personal kasta maxaa ka fiirsanaysaa isweydii maanta adiga target kaaga maxaa waa haddii Ilaahay idmo saddexda bilow soo socoto lixda bilow soo socodka sanadka soo socda muxuu yahay target kaaga maxaa sameeyaysa marka isaan ku gaari lahaa meeshaas maxaa la iga baahayaa inaan sameeyo because remember 24 saacadood isma bedelayso waqti lagu biirinaayo ma leh mid laga jiraayana ma leh haddaba 24 saacadood ayadoo ka dhamaata aragtaa so waxaad fiirinay waxyaabaha aad sameysid mid kee jari kartaa aqli gal ma aha waxaan rabaa horumar inaan sameeyo laakiin waxna ma rabaa inaan ka bedelo maanta saa u dhaqmaayo isma keento okay so halkaas wuxuu ku siinayaa inaad target na sameysatid and waqtigaagina aad and oo qorsheysid okay okay so su'aashu way diisii ogeyna marka waxa waaye intee waqtigaaga boqolkiiba yacni percentage-kee ayaad sameysaa aad gelisaa downline support teamkaagii inaad support garaysid waqti intee la'egaa gelisaa wuxuu yiri marka ugu horeysa maadaama cusub tahay adiga boqolkiiba sagaashan waxaa gelinaysaa dadki inaa wax u sharxaysid laakiin markuu tiimkaaga dhisto boqolkiiba 70 waxa gelinaysaa in aad tiimkaagii support u sameysid iyaga my five code ka jawaabaysid three way call ku sameeyaysid right soo dhaweynaysid u hambalyeynaysid soo dhajinaysid
supporting team in a semi-nation. Bokolki wato da waatan bersinti, soddan ka bersinti kalana, ad usso bandiga isi dadka, garaxsiga yi hooshaadi. O lugu team ka aga batto. Inta kohoreysa lakiin, sagashan bersinti waxa gilinaysa, dadka wax usso bandiga isi, taman bersinti waxa gilinaysa, dadka a supporti gilinaysa, maadamu team ka yari yi. Sidoo kale wuxuu naga waaninayaa wuxuu ku leeyahay don't babysit teamkaaga marmarka qaar kood waxa dhaca waxa waaye teamku soo galay haye markuu soo galay qofkii markii ugu horeysa hadaa u sameeysid orderki markii dambe u sameeysid markii dambe qofkii hadhow tuu la qabsanaaya maalin kasta u baahan yahay order uu soo wacayaa Rene wuxuu noo sheegay nin jooga Singapore kombaniga uu ku jiraa 6 sano wuxuu ku leeyahay maalin kasta fariin taleefan wax kasta soo keydaraa maalin dambe la hadlo waxa uu yiri hebel maxan ka caawiya wuxuu dhahay oo Rene waayo hore waxaad si degdeg ah u jawaab jirtay laakiin haddii kuma arko kuma maqlo waa kaas waxaad ugu dhaw yiri dhageysto tiimkayga 25 kun ugu dhaafay xar iyo habeen shaqan ku jira oo hool iguma yara adiga waxa ku jirtaa 6 sano maanta waxa ahayd inaan noqoto leadership adiga iga xigsan lahaa teamki wuxuu isa wacay ma taqaanayo yiri orderna la sameeyo haddii waa qof kanbaniga 6 sano ku jiro taas oo looga digay okay ma sha Allah waxa aad iyo aad ugu hambalyeynaya tiimkeena waxa arkaysa qof wax yar ku jiray asagii dadka soo dhaweeynaay hada tiimkeena fiiri Australia abaysaaro xisteen markay soo galeen isla markii u sheegtay waxa ugu horeeyna idin sameeyna laakiin ogaada adinka asameysanaysan hada Australia markay dad soo galeen waa aragteen ayaga dadka soo dhaweeysanayo my five ka ayaga sameeynaayo kulamadooda way soo abaabulayaan waa kasta degdeg u toobara tiimkeena adiga oolan meeneen dad marka waxa jira aanad dadan u baraneen oo waqti ay ku qaadanayso u dul qaado laakiin markasna xasuusineysa ogow biyo sacabada looga dhiga biyo sacabada looga dhiga waa muhiim soo gal halkaan taabo halkaan taabo hadhow qofka asa baranay habarin in adiga wax kasta u sameeyso muxuu kan uu runi noo sheegay ma sha Allah wuxuu ku leeyahay aniga ma ogtihiin in aan waxna online ka dalbin yes iyalkay markay dhahan biitsi wax waa rabnaa soo u sii socda meeshaan tagaayo yiri waaya u tagaayo yiri waxaan sii qaataa yiri buugaagteeda goojada ee daawada adiga hadda waxa la haysanaa ka save home revolution right looma baahno middaas oo badan soo gata kaas meel kasta geeyay wixii la sii qaataa orderkay markay qaataa waxa dhahay yiri can I give you this look seen kara dadka badankoodu way ka qaadanayaan qof wax gataa tahay markay arkaan gadaal maxa oo qoro contactees way la soo xariiraya wow imagine maanta laga bilaabo tukaan kasta meel kasta aad gashid hadaa dhigto warqad aad leedahay chance-gaaga inay dadkii kula soo xeeydaan intee wal ekaanaya aad u sareenaya every tukaan every encounter bangiga markaa tagtid markay hoosh u dhamaato hadaa u soo bixid tiraad ma ku dhiibi kara dadka badankood oo kale ku dhaxayaan aniga inta aan dad wax u dhiibay wax dusta wiliga yahay la hawleynaya ugu dhaxdo no marka dambana waxa ii sheegtay waxa indhay ruux xamuuday kuwa diinta iyo waxas ka hadlo yes waa ruku waxa jiro diintooda faafima ya ere marka arato wax aasnaad wax dars karaa loona ku dhahay no dadka badankood no kuma dhahayaan ku dhaji waxa la ku dhiibi kara raalo waxa ku qoran contactigeega hadaa ka heshiina soo xareen taasid taasna waa tip aad iyo aad u fiican okay so guriga ka tagin adiga warqada hadal heysan okay so su'aasha kan la weydiyo waxa waaye what percentage you spend on IGA okay income generating activity so percentage ki la gelin laha teamka waa laga soo xalay ko waxa markii hore waxa gelinaysa and ugu yaraan 10% kadib waxa gelinaysa ugu yaraan 70% markuu tiimka batalay
So wuxuu dhahay een aniga wuxuu ku leeyahay Rene maanta 14 sano kadib waxa dhacday supportiga teamki ayaa ka batay kii kale. So aniga wuxuu ku leeyahay maalintan ugu yarahay 10% waxaan geliyaa dadka aan la hadlayo waa maalinta ugu yarahay. Haddii kale 30% aan geliyaa. Okay. Maalmo waxaa jiruu yiri waqtigayga badankood 90% uu teamka galo. Kulan samee, training samee, MyFi ku soo jawaab, 3-way call samee, ay jirtuu yiri. Laakiin maalinta ugu yarahay 10% ugu yaraan. Soo laba goorba marnaba Rene ma gafo dad cusubna wax u soo bandhigayo. Okay, so haddartaa marka adinka waxaa laynka rabaa inay ila wadaagtaan hoos ku soo qora, hoos ku soo qora. Intee waa isleedahay waqtigaaga markaad fiirisid? Boqolkiiba intee ayaa gelisaa adiga dadka inaad la xiriirtid oo wax u soo bandhigaysid? Boqolkiiba intee baa gelisaa tiimkaagii inaad gacan siisid? Hoos ku soo qora percentage-ka. Okay, intee waa isleedahay? Aniga shaqsiyan hadda iska bilaabo, hadda waxaan joogaa heerka uu joogo Rene, even though teamkeena uu yar yahay, haddana waxaa badan aniga. Waxaa isleeyahay actually maybe 60% waxaan geliyaa teamkiina support garaynaayo, ama MyFi-kooda ka jawaabayo, ama 3-way call-kooda ka jawaabayo, ama training saan oo kale aan sameynaayo. Okay, so 30-40% waxaan geliyaa dad cusub inaa wax usoo bandhigaayo, ama ha noqoto Facebook live-ka, ama markii la isoo diray fariimaha ha noqoto interview aan sameeyo, kala interview aan sameeyo, kala inta qof soo xariirayso wax u dirayo ha noqoto. Okay, so almost waxaan ku dhawahay meesha ay joogaan oo ah 70% inaa gelinayo teamka. Okay, hadda bari oo kala maalin jimco oo kale timekey badankeed dabcan muxuu galay teamka, right? First day shaqo hore sii ogeyna kan Facebook live-ki iyo kan ani abaysan sabcabdi. So oo layidhi halkaas maxay iga lumay 6 saacadood ilaa 8 saacadood, right? So badankeed waqtiga wuxuu galay halkaa, laakiin maalmaha kale waxaan isku dayaa inaan isku dheelitiro. Okay, so adiga isweydiiye waqtigaaga intee gelisaa, waxay ku xiran tiimkaaga intuu la eg yahay. Haduu tiimkaaga laba qof la eg yahay, say sheegeen boqolkiiba 90 maxaa galnay dad cusub inaad raadisid, right? Like haduu ka badan yahay tiimkaagii inaad fiirisid. Haddaadan hadda ogeyna, be conscious, saacadaada fiiri intee gelisa teamka. Okay, ha ku xisaabsanaato. Okay, CEO-geena marka hadlay wuxuu yiri aniga markii aan adinkoo kala ahaa, okay, waagii uu kombaniyaasha kale la shaqeynayay, 5 kombani oo millionaire-ka isagana kasoo noqday, intaasoo millionaire kasoo saaray oonan ahayn opulence, wuxuu yiri maalin kasta 50 qof ilaa iyo 100 qof ayaa wici jiray. 50 to 100 dialings a day ayaa sameyn jiray. Wow, annaga forensic maxaana la dhahaa 10 ilaa 20. Why? Dadka badankood part-time ahaanay u sameeyaan. CEO-geena waagu waxaan soo galay waxay lahaayeen maqaaxi part-time u sameynaya, haddana weli wuu badsan jiray. 50 ilaa 100 qof anoo la hadlin habeenkii naseexan jirna kuley. Wuxuu nala wadaagay marka koolkiisa ugu horeeyay, yes, in allaale Soomaali waxay tiraahdaa geel laba jir soo wada mar, in allaale inta tiraahdo waan baqayaa, waan cabsanayaa. CEO-geena marka uu soo galay ganacsigan 19 sano jiray, waxyaabaha marka la dhihi jiray waxay ahayd waxaad ka daba tagtaa dadka ugu the most successful people you know, qofka ugu successka fiican, qofka ugu guusha wanaagsan, ugu sareeyo nolosha, ka sareeyo qofba qof intuu ka nolosha ka sareeyo u soo bandhig ganacsiga. Saasaana lagu tareen garayn jiru yiri waagi hore. Dabcan hadda waxaynu ognahay qof kasta inaa u soo bandhigti, right? Waxaa tareen lagu siin jiray say dadka u kala sareeyaan u soo bandhiga. Maxaa gaduu yiri koolkiisa ugu horeeyay waxaa jirtuu yiri maqaaxi ku dhegan ayaga kooda, ayaga waxay lahaayeen pizza house, pizza gadan jireen, mid ku dheganaa jirtuu yiri maqaaxi isay u quruxsan tahay yaabaysid, marmarka qaarkood aan tagi jirnuu yiri, annagoo wala caada kama suugeena lacagta, because cunto macaanay laheyd
meel quxsan ahayd qali ahayd right biso way ka qalisnay wa aad jidoo yiri mar qarkood so ninka ownerka ah korkaanka aqaanay asagana korku naga yaqaanay laakiin meenu hal jirin so codkiisa ima yaqaano markii isma naqaano iyo telefoonku wada hadalno marka meesha tagna cunto baan cunna waxna kuma dhaxno maxaa sameeyay yiri wuxuu yiri inta isku yeelay een karti telefoonka soo qaado yiri asaga oo joogo meesha biisadooda waa wuxuu yiri waxa dhigu yiri halo hebel hebel ma la hadli karaa ninka iska leh yes u dhahay waa hebel hebel ma la hadli karaa ha waa hebel hebel miya ha waa hebel saddex goor markaa ku celceliyay baa wuxuu waxaan dhahu yiri ani mi garanaysaa codkayga ma garanaysaa wuxuu dhahu yiri maya muxuu dhahay marka sii ogeeyo sii ogeeyo muxuu dhahay mataqaana okay good dhab wuu isoo saaray because wuxuu ka baqaayay ninka cuntada ka cuna in la garto qofka uu yahay ima taqaani soo maaha waa isoo saaruu yiri naxdin darteed waa jayan ayuu yiri anoo dhan waa ninka maanta 5 multi-million-dollar businesses dhistay halkaasuu ka bilaabay inuu qofkii ka cabsadaba okay taasi marka waa story fiican because qof kasta meeluu kasoo bilaabay so ha ka baqin iska wac dadki iskala hadal bisiga qabso annaga waxaynu ku fiicanna soomaali already waa isaga fiicannaba hadal okay waa isaga fiicanna laakiin dad waxaa jiro amaanta sidaheenno hebel wax shaqo fiican u haystaa meel saruu gaaray uma baahna ganacsigan right hadda habar saarisi ciidmaanta isoo badhigaysata dhiilaysa shaqo dowladeed oo permanent haysta maxay ku falaysaa shaqadan imagine yes qofna lama yareysto qofna lama weynaysto qof kastaa loo soo bandhigaa so taasina sheekadaas aad uga helay waa qortay subxaanallah koolkii ugu horreysay ogeena inuu qofkii ku dhigay baqdin darteed subxaanallah aniga wuxuu ku leeyahay marka maanta haddii aan adigoo kale ahay sii ogeeyaa wali hadlaya adigoo kale aan ahay waxaan wuxuu yiri isku representi garayn lahaa isku soo bandhigi lahaa inaa ahay the chief butler sayna ognahay butler waxa waaye dadka soo dhaweeya right markii aad tagtid hoteelayaasha right hoteelayaasha qaaliga hadda annaga markii sanadka hore aan noqonayay LD4 hoteelka aan ku dhigana waa hoteelka ugu qaalisan ee Ottawa albaabka waa lagu furaaya gaariga waa lagu soo baahi garaynaya wax walba boosta waa lagu qaadaya butler taasaa la dhahaa shaqadooda dhan waxa waaye qofkii inay soo dhaweeyaan kursigaagii iyo qolkaagii u socotaa lagu geenaya right wuxuu yiri marka aniga waxaan isku soo bandhigi lahaa inaa ahay the chief butler maxaa ku noqonaya butler uu yiri welcoming everyone that joins our opulence nation yes qof kasta oo teamkeena soo gala inaan soo dhaweeyo yes sababta ee tuhuu ku leeyahay waagi hore MLM-ka maxay ahayd soo gal dhaqaale samee soo gal millionaire noqo soo gal halkaas samee hadda laakiin taas ma aha waxay dadka kugu soo raacayaan maxaa waaye love and care marka aad tusida jeceyl iyo inaad care garaynaysid soo qof kasta oo soo gala marka aad wacaysid aad dhahaysid soo dhawow Opulence Empire kusoo dhawow Opulence Nation kusoo dhawow ilaahi subxaanahu wa tacaala wax qalaal waxa ka filmaysaa kaasiyo qofka maxay kula taa inuu dareemayo wuxuu dareemayaa meel laga jecel yahay inuu imaaday niyadda u sii bismilayso walaalo inuu haysto waa waxa qolkeena waqti la soo dhigo waxaad arkaysaa flowerka iyo welcome-ka soo dhacayso siduu qofkii u dareemo meel laga jecel yahay inuu imaaday waxaa markaa arka flowerka iyo welcome-ka waxaa dhahaa ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadii saasana loo kusoo dhaweeyo allahu akbar yes waxyaaba ilaahay ka baryo waayo tiamkeena saa adduunka ugu nahay tiam janno firdows inaynu ku noqono insha allah marka wuxuu ku leeyahay marka in aad tustid love and care so aniga wuxuu ku leeyahay haddeertaan isuguma waceenu ku leeyahay LD1 iyo LD2 iyo 3 iyo 4 iyo presidential iyo royal isuguma waceen waxaa dhihi lahaa yiri I'm the chief butler of Opulence Nation yes dadka soo dhaweeya Opulence aan ahay haye wuxuu ku leeyahay wanaa xusuustaa
company kasta wuxuu u heystaa inuu heysto compensation plan-ka ugu fiican iyo alaabta ugu fiican. La hadal company kasta wuxuu ku leeyahay compensation-keena ugu fiican, alaabteena ugu fiican. So su'aashu waxa waay marka haddii rabta adiga inaad raisid, inaad ka hormartid, yeah, inaad ka hormartid, you have to offer something more. Compensation plan-ki iyo alaabti wax ka badan waa inaad dadkii u soo bandhigaysaa. Taasna waxa waaye love and care, jacayl iyo walaaltinimo. Yes. Taasaa ka duwayso kumbaniyaasha kale. Haddaynu nahay annagana MLM waxyaabahan oo u horumar e-commerce-ga galay, hadday noqoto Amazon iyo Alibaba, waxa waaye personal touch, right? Asbuuc horeynu ka hadalnay. Ayaga ma haystaan personal touch. Online aad galaysaa adiga keligaa waay, adigaa wax dalbanaa cid kula hadlaysa male, annaga laakiin maxay haysataa salaamu calaykum abaayo, salaamu calaykum walaal qof dhahayo. Yes. So love and care kaas marka inaad xoojisid, sida ugu fudud ku xoojinaysana maxaa waaye dadka cusbaa inaad soo dhaweynaysid CEO markaad tahay leader. Aniga shaqsiyan maxaan sameeyaa my five kana waxaan soo dhigaa fariin si goorin qofka waa ula xiriiraa. Yes. Okay. All right. Wuxuu ku leeyahay qofka cusub markuu ko soo galo waxyaabahan dadka kula talinaayo ku leeyahay si ogaa ula hadlaayo. Qofka markuu cusub uu soo galo wuxuu ku leeyahay lixda bilood oo ugu horeysa waagi barya iyo gobolkii dhaca ugu yaraan hal mar way isla xiriirtaan. Marnaba qofkaas inuusan cilloonin. Yes. Maalin kasta hal mar ka wardooni. Salaamu calaykum abaayo, salaamu calaykum walaal, xagee wax ku maraayaan? Lixda bilood oo ugu horeysa. Every day. Why? Sababta waxa waaye qofka markuu cusub yahay saynu ognahay waxaa ku hayraarsan intaasoo ah negative. Dad ama wax ka sheegaya MLM-kii kumbanigu soo galay, dad wax ka sheegaya alaabtu iibsanaya, right? Intaasoo waxu negative ah. Adiga marka qofka keliya uu heysto uu dugsanayo waa adiga. Haddaadan maalin inaan ismaqal, boqolkiiba boqol yuu maqlayaa dadkii kale. Negativki meelna ma tagooso. Negativki way dul taagantahay. Adiga laakiin dugsigiya u tahay. Haddii maalintaas aynu ismaqalin, ka soo qaad qofkii maalintaas wax mugadi waaye ama dhowr qof la hadlaa si ku noqdeen asagoo down, adiga aadan ka soo wardoonin. Maxaa dhacaya? Qof wuxuu leeyahay wallaahi waa ka fariisanaya, waa ka niyad jabay. Weligiin ma aragteen qof bil laba bil saddex bilood ku jira u dhahay ganacsi waa ka niyad jabay? Weligiin ma aragteen? Yes. Wax kale ma aha cilmi dareeme. Negativkii aad ka tambatay soo meel ku qorta qofka aad keentaan ugu yaraan lixda bilood ugu horeyso maalin kasta inaad ka wardoontid. Yes. Ama waa wici ama fariina u diraysaa xaggii wax ku maraayaan maxaan kula qabtaa. Yes. Ha u ogolaalin inuu dhaxan ay qabato meel. Qofkii maadaama cusub yahay wuu kaa xishoonayaa adiga maalin kasta inuu kula soo xariiro. Adiga la xariirin ka wardoon maxaa ku baradeen maanta, xaggii wax ku maraayaan, kulankii maanta leenahay warjiin inaan kugu arko. Yes. Every day, lixda bilood ugu horeyso, qofka cusbaaya adiga waa isma qashaan. Taasina waa point aad iyo aad u fiican meel ku qorta. Okay. And wuxuu ku leeyahay CEO-ga wuxuu ku leeyahay ma ogtihiin adinka MO-giina daily method of operation ka maalin kasta shaqada aad qabanaysaan iyo aniga inaan isku mid nahay ma ogtihiin ku leeyahay. Just different level. Subaxii shaqadu soo kaca 9 to 5 shaqaynaya, hadhow training-yaal u sameynaya, intaasoo wuxuu la dirgelinaya gabadha ku xigta sanaa university-gan waa sidii oo kale, Daniela waa sidii oo kale, dadka xafiiska jooga dhan waa sidii, millionaire-yaashu waa sidii. Kulligeen shaqaynu ku jirnaa keliya kala level unbaynu nahay, kala wax unbaynu sameynaynaa. Laakiin ugu dambeyn billionkan loo socdo sida keliya ku hirgelay maxaa waaye kulligeen markaynu ka soo baxno hoosheeni
afka ama wada jir ayay wax ku gooyaan tuwaay soo marnaba hays bihin jeeg jeeg uu hurdaaninka asaasay millionaireyaasha sheekooyinka raqiiska mar qarkood maqla waxa waaye dadka safsareeya un baan u shaqeynaa wax ka jira male yes wax ka jira haba yaraatee male naftaada u shaqeysanaysaa maalinta kumbaniga soo gala haddaan dhihi lahaa stephanie iyo habarsaare saciida u shaqeynaya maanta noloshaa haysta ma ku noolaan lahaa no yes dadkii ku keenay ayaa ka hormari kartaa darajo iyo dhaqaalaba hadday noqoto waa meel loo siman yahay soo siyogeen wuxuu ku leeyahay xasuus kulligeen kulligeen waxaynu haysanaa daily method of operation just different level In closing, maxay ku soo xiraayaan? Waxa la yiraahdaa maxay ku soo xiraysaan? Waxa ka hadlay Reza oo ah top millionaire-keena. Reza wuxuu dhahay dadku waxa rabaa inay xusuusiyaan inay ogaadaan adduunkii inuu isbedelay, si toos ah isku bedelay. Okay? Waxa kale aan rabaa dadku inay xusuusiyo markay noqoto company-geena. Company-geena is so ahead. Waa kombani ka horeeya isbedelka nolosha dhacday annagana siin ognaa intii goobjoogtu u ahayd markuu cudurkan dhacay adduunka dhan saameeyey kombanigeena inuu noqday number one taasi waxay ku tusinaysaa inaan nahay ahead waa ka horeenaaba adduunkii yes wuxuu ku leeyahay 16 sano uu kombanigan soo jiray waxyaabo badan baa inoo qabsoomeen alxamdulilah ilaahaa hirgeliyey laakiin waxaan excited ku ahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsan ku leeyahay 10 sano soo socota haddii ilaahay idu yes faanoole fara kama qodnadi waaye oplansa intaasoo wax guuleysatay oplansa number one noqotay oplansa saas ah 10 sano soo socota haddii ilaahay idu aa wixii hore oo dhan aamus dhahay uu yiri saa aniga aaminsanahay soo waxaan jeclaan lahaa uu yiri inaanan qofna gadaal ooga tegin wuxuu ku leeyahay aniga waxa iga go'an I don't want to leave anyone behind yes qofna ma rabo inaan gadaal ooga tago soo maanta marka isweydii 10 sano kadib haduu ilaahay idmo markii kombanigeena uu bilyankaas gaaro oo 700 milyaneer ay kasoo baxaan saa ogtihiin compensation plankeena suuq dhisan yahay 70% of faa'iidada soo gasho waxaa loo bixiyaa commission soo xisaabtadaa sabaysid bilyan markuu gaaro maxaa automatically soo baxaayo 700 millionaires 700 ugu yaraan inagana maxay dhahaan haduu ilaahay idmo boqol inay Soomaali noqoto imagine company aan maanta ka mid tahay adiga oo heerkaas gaaray adiga laakiin heerku waxna kaas soo gaarin maxaa ka calool xumaan badan waa joogtaa haddii haddana waxna kuma lihid guushaas dadkaas dabaaldegaayo Soomaali hore u tiri ama meel ka muuqo ama ka maqno waa waxay muhiim u tahay inaan maanta dhexda u taratid dadar ka socdo saa uga mid noqotid already waa joogtaa you here anyways haye ka muuqo shaqada ka qaybgal mjrsa ka qaybgal ld1 ka qaybgal laba goorba inta ilaahay kaaga talagalo ka badan ma helaysid qofna ma helaayo hal sensi oo kaaga qoreen oodlad ma helaysid laba goorba kaliya maxaa waa meesha dadarkii ka qayb qaado kulana la sameynaa okay wax promotion aa jiro okay ka qayb qaado adiga soo wuxuu ku leeyahay aniga way iga go'an tahay soo isweydii adiga ma kaa go'an tahay inaan qofna meel ooga tegin laga bilaabo adiga adiga barnaanka ha isaga tegin ha waayaa oplus ku jiray kama saarayso waayaa baa ifraax aqaani ha ifraax sugid waayaan aqaani dad badan hadartaan dhahaan life-kiiga daawan jiray ha 3 sano ifraax naqaani maxay u taraysaa maxaa ka heshay marka waxay ifraax ka shaqeynay 3 sano maxaadi kaa soo gaaray ha isweydii adiga liidaryaasheena maanta heerka gaareen waan aqaanaa makaasna tibxine no su-aasha waxaa maxaa ka faa'iida marka ha maxaa ka faa'iida soo taasi runtii taraq bay ugu shidda aniga markuu ka hadlay Reza h
tayee waxa soo hadlay Rene ayaa soo galay Rene wuxuu dhahay waxa aniga bartu yiri casharka ugu weynaan barta 14 sanaan ku jiray casharka ugu weynaan barta waxa waaye in ganacsigeena la sameyn karo alongside your life noloshaadina adoo wato ganacsigaagana aad sameyn karto marmarka qaarkood waxaa jiru yiri dadku dhahayo saacadaasi saacadaas opulence iyo ganacsi ma maqli karo laakiin waxa ogaaduu yiri markii qofka ganacsigaan ku jira inay tahay 24 hours waxaasuu hadda ka hor interview aan daawaday waxa la wareysanayay Mark Cuban intiina wareekan iyo kanal joogto waa taqaanaana u badan tahay Mark Cuban waxa waaye one of the youngest billionaires waaye adduunka okay in mareekan jooga waaye waa billionaire wuxuu iska leeyahay xataa NBA team dhan uu leeyahay NBA basketball iyo intaasoo wuxuu sameeyaa waa la wareystay wuxuu ku leeyahay dadka waxay u maleeyaan uu yiri dadka athletes-ka ah Michael Jordan Kobe Bryant LeBron James right dadka millionaire-yaasha ah inay yihiin dad aad u shaqeeyo laakiin waxa uu bishaareynayaa ayuu ku leeyahay qofka ganacsiga ah qofka shaqo badan ma leh why ayaga wuxuu ku leeyahay waxay haystaan off season fasaxay leeyihiin waa aragteen macallimiinta fasaxay leeyihiin dhakhaatiirta fasaxay leeyihiin qof kasta vacation uu leeyahay right laakiin qofka ganacsiga wuxuu ku leeyahay fasax ma laha 24 hours wuxuu yiri anoo vacation ku dambeeyo ku jiro ayaa faa'iido soo dhacaysa oo khasab ay tahay inaad kashii ka jawaabo so wuxuu yiri hard work dhabta waxa dhadhaminaysaa markaa ganacsato noqotid Raneyna saasuu ka hadlay maanta ogow uu ku leeyahay businesskaaga waa inaad u aaminta inuu yahay 24 hours waxa dhacduu ku leeyahay aniga oo ciyaalkayga ama meel intaa geeyo ku ciyaarsiinayo ama and iskuulka geynaayo fariin soo dhacayso oo degdeg ah haye waxaan ku qasbanahay uu ku leeyahay sekanka ugu horeeya daqiiqada ugu horeeya aan helo inaan ka jawaabo sawtu waxa waayo ku leeyahay aniga waxaan aaminsanahay shaqadaydu dhan inay tahay helping people yes shaqadaydu waa inay tahay dad inaan caawiyo haye adiga marka aad tahay caawiye marka caawiye say ku noqon kartaa markii lagu baahan yahay in lagu helo remember awal koor uu dhahay ninka la dhaho Zig Ziglar famous line from Hawaii help enough people get what they want you get what you want MLM waxaan sanu soo koobay dadka inaad caawisid si u helaan wax ay rabaan adigana maxaad helaysaa wax aad rabtay waana diinteena wax ay qabto so taas asha ku weera bartu yiri waxa waaye you need to be open for business 24 hours fariint kastoo soo dhacdo waqtiga ugu horeysa ah heshid taas ma aha hurdo ka tag cibaado ka tag cunto ka tag qubays ka tag ma aha wuxuu ku wadaa faraaqada ugu horeysa aad heshid markay fariin ku taalo ka jawaab waan xasuustaa maalinta ugu dambeysa oo halkaan noo soo fariistay Rene training-ka fariin baa u duubay anoo xasuusinaya kulanka berri waxa u diray linkiga waxaana u sheegayay waxyaabaha rabo inuu ka hadlo adbu isoo duway asoo neefturaayo wuxuu ii sheegay in uu orod ku maqan yahay hadda exercise ku maqan yahay fariina soo dhacday wuxuu ogaa inuu bari la balansan yahay horuu ka soo jawaabay asoo neefturaayo iskaraalo ifraaxay yes waana millionaire fursadda ugu horeysa uu arkay fariinteedaba wuu ka soo jawaabay taas uu ka hadlayo waxa soo noqday Reza wuxuu ku leeyahay dadka waxa xusuusinayaa in ay ganacsigaan u baahan yahay sacrifice waxa waaye wax adiga markaas ama kugu adag ama dib kugu ah haddana aad sameysay sidii wixii aad raadinaysid aad ooga hirgelisid okay qofka markuu noqdo great waa inuu sameeyaa sacrifice greatness ama had and goal win luguma gaaro adiga oona sameynin sacrifice intii ra Soomaali ku fiican kalmadda exactly sacrifice and is so diga and meaning keda okay wuxuu ku leeyahay waaga ganacsiga uu bilaabay waa asaga full time shaqeynayay wiil yar markaas uu bashay
waxa xusuustaa ayuu ku leeyahay asbuucii maalinna waxa aadi jira Toronto maalinna Montreal. So Montreal anaga hore Ottawa daana waxay noo jirtaa 2 saacadood waa 2 saac si socod 2 saac soo socod 4 saacadood kaskaaga lumayso. Toronto waxay noo jirtaa 4 saacadood si socod 4 saacadood soo socod 8 saacadood ka qaadanay asbuucii 2 jeer maalinna Toronto u safri jiray maalinna Montreal. Waa ninka 9 to 5 shaqeynayo ilma yarna kursanayo. Waxa uu sameynayo yiri waxaan ogaayo yiri waxa aan ka shaqeynayo in ay tahay biri wixii aan ooga fursan lahaa shaqadaas 9 to 5 ka ilmahayga yarkaana noloshii aan ku hamin jiray aan siin lahaa. Soo taasu ku xusuusinaya haddii maanta wax kugu adag yihiin ina indhaha isku qabatid oo way ilaa uu ilaa sameysid sababay tahay natiijada ayaa ka weyn insha Allah. Wuxuu kugu laguna xusuusinayaa okay wuxuu kuguna xusuusinayaa and don't expect to be easy. Haddii ay expectation kaaga ku jirto aad isleedahay way fulaan doontaa haddartaanba ka saaro ku leeyahay. Meeshii aad higsanaysid waa meel fog marna ma fulaan doonto jid adagu noqon doona maskaxdaada kala dhacsii. Markii maskaxda marka u sheegtid wax kastoo imaada ma kala jecelid. Remember mindset training ku nostimid or abroad for us but core taas ahayd ganacsigan haddii aad ka wareegtid marka hore inaad maskaxda ka dhisantaa. Yes, waa wax hadhow dadka kala saarayo qofba qof intay maskaxdiisa ka dhisantahay wax kastoo imaado ma kala jeclaanayo. Laakiin haddaa maanta cirki maraysa dadaalaysa maskaxdaada ay dhisneen waxa ugu horreeya ku taabto ayaa kusoo ridaayo. Soo maskaxda gasho in uu ganacsigan adeeg noqon doono laakiin natiijadii aad gaari doonto insha Allah biidnillaahi kariim intaasoo walaalo Soomaaliyeed iyo ajnabina garbahaaga ay taagan yihiin. Wuxuu ku leeyahay ganacsigaaga you need to eat and breathe your business. Opulence wena ku neefsanaysaa kuna cunteenaysaa yacni far kasta aad qaadid inaad ka fikirayso opulence. Waa waxa Rene dukaan kastuu tago meeqa dukaana tagnaa dukaan kastuu tago uu soo dhigaayo buugiisa. Yes, asoo dhan waa opulence socda inaad noqotid adoo dhan kumbanigaagoo socda. Sidoo kale waxyaabaha uu sacrifice u sameeyey Reza maxaa ka mid ahaa markii uu soo galay kumbaniga uu aad u shaqeeyey 2 hadiyad aad jirtay oo uu fursad u helay uu naftiisa dalxiis u baxo maadaama uu shaqeeyey. Si uga wuxuu dhahay waa shaqeysay sida hada anaga markino markabka iyo waxasi aynu u leenahay qofka markuu gaaro heer wuxuu dhuhu yiri heerkaasaa gaartay 2 and a trip a global qaada in la kaxeeyo wuxuu dhahay maya waayuu yiri tiimkayga maadaama uu yaraa waxaan ka shaqeynayaa yiri say ku gaari lahayn heerka aniga gaaray. Subhanallah, waa waxa ganacsigeena ku jeclahay. Haddii aad tahay calal u shaqeysto waa laga yaabaa inaad darajo ama heer gaarto laakiin ogow si dhab ah ooga miro dhalinaysid haddii aadan ka shaqeynin horumarka tiimkaaga. Waa wuxuu u yahay maanta Tom Millionaire anigaan idinla hadlaya inta jeer uu i caawiyey intaan farin u dirado Reza kulanaa rabaa xisaab ma laha inta jeer uu ii soo galay 3-way call la sameeyey xisaab ma laha cid ka mashquulsan lama jirto. Waayo wuxuu aaminsan yahay shaqadiisa dhanna tahay tiimkiisa inuu horumar gaaro. Anaa millionaire ah aniga 10 guri leh waxna kuma tarayso waana waxay Soomaali u tiray waari maysid war ha ka haro. Okay, ugu dambeyn si ogeyn wuxuu na xusuusinayaa markay noqoto forensic networker fadlan waxaad galaysaa YouTube-ka forensic networker subscribe ku dhufta forensicnetworker.org. okay, nigu waa soo qoraya emailkaana emailkiina aad siinaysaan wuxuu idin soo dirayaa daily reminders oo noo soo diraa. Okay, wow, abaa zaaru xuseen wuxuu tiri sacrifice waxa waaye u dhabar adeeg. Yes, dhabar adeeg u baahan yahay. I love it. Jazakallah khair ma'antum. Okay. ForensicNetworker.org. Wa website ka. Hadda tagtaan email ki nagiliya. Okay.
daily reminders ka helaysaan sidoo kale YouTube ka forensic networker YouTube ka subscribe ku dhufta insha Allah sida uu aragtaan okay waxa kale oo jiro forensic networker nation Facebook networker nation Facebook taasna ku dhufta I love reminder yaasha waxa uu soo dhigay okay waqasa so intaas oo nahdu sinaya intaas waxa ku soo gogobeynay kulankeena maanta ma sha Allah tabaarakallah waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen oo nuu qaadateen insha Allah dabcan recording kana markuu soo baxo waa idin soo diraya insha Allah haddana waxaan rabaa dadkii yaa maxaa kaaga baxay fadlan gacanta soo taagta insha Allah okay waxa u jeeda walaashin waxa uu soo dhawo macaanto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله لا إله غير فرب ذن حكوسيو إله شنده حكوا بال مريو. وحها ترين أن إن بعادي هين لكن ما درف قريني أنا وحنا مقرن نور قرن وغلط وعقرت بوجري جري. أنا أدي أد بعد ما حصلت اليوم يدك لا ولا لا فرنسا كنا توقع سكرايب وايري لكن ما يسوع له أرونا واي وإن أيوة عن سيم يا إنفرم إن وحمي على يقرب إيران بجيو يس ما أنت مركا تكتب ويب سايت كفرنسيك نتوركر دوت أورج إيميل تاجوينا جدا ها I didn't know what it did. Man, well, but I mean, well, but I know that it's his husband or Halle or you could say his husband, but I don't know his husband. So happy, I don't know, Marcus Lagabahai. I'm a Lagabahai. Or work with the baby, which you're about to say. What is this? Gambalel Kofurte. What is this? My subscribe me. What happened to YouTube? Come on to YouTube, go on. And inti na soo gasho North America joogtaan arki kartaan YouTube ka ana inta live ka laga dhigay inta soo maqnaayo ahad next day mu soo gala mise same night aniga next day baan daawada aniga next day ma aragta video ga ma caanto ha next day wa arki kara waka sasa umaleen I don't think numarkaas arkaysid laakiin email ka forensicnetwork.org taasi waxa way reminders uu noo soo dirmo qarkood Okay. Okay. Qolka la soo dhigo hadda waxa qoraysaa waan dareen yahay ma qolka hadda soo dhigtid oo kale waa noo fiican. Warunta haye macaanta igu ogow waan soo dhigay insha Allah. Haye aad ka u mahadsantiin. Adiga mudan macaanto waxaan soo dhaweeyaa ka walaashin Zahra Hussein gacanta taagantay Zahra soo dhawo macaanto assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan walaalaha wa salaam haya aan ifraaxna khayr badan allah ku siiyo baaya ma sha allah wax badan baan ka faa'iiday marti haa hadaan u jawaabo aan youtube ka iyo zoom ka isku xiraa live buu u soo gala soo youtube ka kaga jira zoom kana lagu soo xiraa dadka qaar ba zoom ka soo gala marka taas waa taas aan aniga ma aqaan kala wuu ii soo dhaca ma aqaan markii hore saan u sad garaystay aan sidoo kale marmar naciiba qolka soo dhigta marka qolka hadda ka warheysina way soo gelisaa aan taas waa taas aan maanta ma sha Allah training aad iyo aad ayuu wanaagsan sida markasta waa markasta bidka bridge insana waxa leena kan maanta wax la mid ah male aan waxaan kala ogaaday marka la duubo la soo dhig wax daawadaba ma laha marka live in loo soo galo aad fiican marka live ka lagu jiro ayaa la wada si fiican loo dhageysan karaa su'aalaha la weydiin karaa marka la duubo sida uu leedahay hadhow aan dhageystaa hadhow aan dhageyma dhageysan sidoo kale ma fiirsanaysan
marka tiimka aad waxaan ugu la dardaarmayaa inaad times ka soo goysaan soo xaadirtaan insha Allah. Waxyaabo badan baan ka faa'iiday oo anigu faa'iiday hadda aan rabay inaan tilmaamo waxa ka mid ah waqtiga sida loo kala qaybinayo oo tiimka inta la gelinayo, tiimkii hadda kuu joogay, iyo dadka hadda aad raadinayso prospectiga timekaaga sida loogu kala qaybinayo. Waa run aniga hadda markii hore boqolkiiba boqol meesha hadda sagaashan ama sagaashan shan u dhahayo boqolkiiba boqol baa inuu aan gelinayo tiimka. Marka wax badan baa iga baxay in 70% hadda aan gasho insha Allah, soddonkaasna aan geliyo haddii ilaahay idma ganacsiga. Anoo boqolkiiba boqol tiimka gelinhaya ayaan sidoo kalena intii oo kale waxaan gelinhayay prospectiga dadkii aan waxu sheegahayo zoomka aan kusoo casuumahayo waxaasoo dhan. Marka hawl ugu badan bay ahayd, waa sameynhaya laakiin waa ugu badnayd, laakiin wax weyn oo dambe ma aana sameeyay markuu tiimku ballaarto. Soomaalidu waxay tiraahdaa ruuxii wax kasta dalba, wax kastana dhawaa ka taga. Marka malaha waxay ugu dhici lahayd saan boqolkiiba boqol dhinac kasta u gelinaya marka dambe ay quit intaan dhaho inaan meel cidaa kusoo dhaco. Laakiin taas waan qortay, weliba far waaweyn baan ku qortay 70% iyo 30%gaas. Marka maasha Allah, iyo in maalmaha la kala qaybsada daay wax yar baan ka daawaday maalmaha oo kaleeto inaad isniin ilaa isniinteeda kale inay kuu kala soocan tahay. Sidoo kale waqtiga aad bilaabaysa haddaad rabtay inaad 9 bilowdid, haddaad 10 bilaabaysa, waqti go'aan intaas oo fariisatid iyo waqti go'aan inaad ka kacisi maalin kasta, taas waan samayn jiray, waa ku fiicnaa. Marka insha Allah inaan sii wado xoogaa biisi baan ahay, qolaan rabaa inaan la hadlo iskuulkan u socdaa. Marka intaasan rabay inaan sheego, aad baa u mahadsantaa walaashay. Maasha Allah, tabaarakallah, jazakallah khayr macaanta. Waa saas waxa waaye kulligeen saasaa mashquul u nahay. Haddii aynan iska soo goynin, si kasta isaga soo goyn karno kulamadan oo kale, haddana rabno inaynu sameyno waxay noqonaynaa dad riyoonayo, riyo ku jirnaa. Yes, aqli gal ma aha, wixiina uma sameynayo sidii la rabay, waana rabaa inaan wax ka sameeyo. Soo qof haddaa aragtaan dhahayo kombanigan waan galay waan ku khasaaray, ama kombanigan waa galay wax gumar kama sameeyo, su'aasha ugu horeysa weydiinaysaan waxa waaye intee waqti kaa gashay? Yes, been kama soo bixiso, waa wax cad. Waxaa ku jeclahay ganacsigan, siiba kombanigeena inta aagelisa kaaga soo baxayo. Waa xusuustaa wixii ugu horeeyay Stephanie maalinta ay dhahay saar ganacsiga ii soo bandhigeeyeen, saasay ahayd. Waxaa iri inteeba igu qaadanaysa inaan gaaro meesha aan rabo. Waxay tiri Ifraah, whatever you put in, you get out. Waa runteed, inta aagelisid aa kaaga soo baxayo. So exactly, yaanan mashquul ahayn, right? Yaanan mashquul ahayn, haddana maxay isaga soo goynay? Waxa inoo cad meeshaynu u soconno. Jazakallah khayr, Zahra macaanto. Good luck with your meeting. Okay, waxaa gacanta taagan tahay walaasheen Khatra Ibrahim. Khatra, soo dhawo macaanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala Ifraax, adiga iyo walaalaha dhammaan waan salaamayaa martida iyo mudanayaashaba. Ma lay maqlaa? Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican macaanto. Marka hore awalan ilaahay baan u mahadcelinaa, alxamdulilah rabbi caalamiin, isugu keen keenay adduunka meelooba inagu joogna inaan ismaqalno. 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor ma jiri jirin. Marka ilaahay baa mahadaa iskale. Marka labaadna adaan ku mahadcelinayaa iyo walaala Sahri, walaalaha mar walba na diif geliya. Ana waan cusbahay, bil ii ma gaarin. Kulankan aad buu ii anfacay. Midkii u horeeyay oo ahaa tareerinka ahaa, waxaan umaleynayaa 2-3 sarmiyaa baan tareerinka soo galay. Markasta oo soo gasha, xataa hadaad sii hore si fiican u taqaan, haddana wuxuunbaa kaaga sii faa'iidayo su'aal. Marka hore aadan si fiican u fahmin baad hadda 2-3 jeer adoo isla waxbaa taqaana. Maalin kasta waxaan isdhaa waxbaa fahantay. Markaan soo galay, haddana mid igu si cusub baan arkaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Kulankan labaad ka hadlaysay OCEV ay wada kulmeenna, faa'iido badan baa wallahi noogu jirto, dhiirigelin buuxdaa waan ka helaynaaba. Markaad cusub tahay oo haddana qof walba markaad dahdid arrinta soo bandhigtid, Allah, waxaasaa lagu khasaaraa. Maalkasaad bilowday laakiin markaad aragtid intaasoo qof maaragtay dadkeenu waa indha ku garaalo, waxaad aragtid baad maskaxdaadii ka dhaadhicin kartaa. Markaad aragtay intaasoo qof ku heer gaaray, adiga laftirkaagu dee qof bili'aadana baa tahay oo ilaahay wuxuu inoo kareemayo xayawaanka inooga duway. Marka wax lagu sheego maskaxdaada inaad qiyaasato oo dahdid, I think abarbar halkan say waxa ku dhacay.
marka aragtay inta soo qof oo wax aad ku tusay oo iyaga heer gaaray dadka negative ku sheekadu kuma dhaadhacaysa hadda qof ka go'antahay inaad adigana heer gaadhid because inta soo qof ay ku gaareen inaad adigana ku gaadhid aad baan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo maxay ahayd dadka aan maaragtay nala wadaagay fikradahooda aan maaragtay aan target inaan ka dhigano ifrax meesha soo qabtay inaan soo qabto aad baad u mahadsantay walaal macaan masha Allah adiga mudan qadar macaan tahay bal yaan ku leeyahay waan ogahay walaalaha ugu dambeeyo isba inaan ku jirtay haddana kulan kasta aad taagantay macaan tu waa saas every day student atay saddex sano baran ku jiraa hal call ima dhaafo every call meel kasta dunida ka joogo waxaan haystaa anoo airport ka joogo diyaaradeeda sugay waan ku jiray sababta ay tahay ganacsigan qofka sida uu uga mar dhalay waxa lagu leeyahay inaad tahay student nimanka hadda aynu ka hadlayno oo aad top millionaires hal kulan aysan ku jirin male 14 sano iyo 16 sano maxay baranayaan ha sidoo kale ayagii haday wax baranayaan adiga intay joogta ayagoo millionaire wax baranayaan adigana waxa laga yaabaa kun xataa inaysan ka soo galin bishii so exactly macanto waa wax la joogteenayo oo la rabo markay noqoto MGRS absolutely itus oo itafsi insha Allah bishan iyo inta bilo soo socoto waa ka sugayaa sawirkaaga iyo MGRS adigana arkay macanto hol wacan halkaas kaga hayban ku leeyahay masha Allah sidoo kale walaal waad maasantay point ugu weyn ee aan faa'iino ku yahay waa minii looy markii dhaweeyde aan aniga iyo walaashii soo macsiintay khair laasiye ilaahay ajirkeeda u lawalaabo wiilo maan dhaweeyde waxaan ka hadlaynay aan iyaduna aad bu xishood badan tahay anaa yar dhaamaba na dadka sidaan u la hadalna marka qof markuu qof la hadlay ku diminaya anagu qofkaan la hadalay caadi baa waxa dhaadacsiinay qof aan aqoonin sidaan marka u horeysa u la hadlay karnaayo u la wadaagi karnaa ma wallahi ka wada hadlaynay marka waxa weeye waa waxyaalo badan oo dhiirigelin laga qaato weeyaan aadi aad macaanto wallahi marka arkay si oogeena waxa dhahay ma dhici karto qof uu ku dhigay ah wow yaani subhanallah geelaba jir soo wada mar waaye maanta cid uu u daahay madaxweynaha Canada uu kala laacsiin kara maanta ganacsigiisa so exactly macaanto waa baranaysaan maalinba wax waa waxay ku fiican tahay ganacsigeena marka cusub tahay waxa ku bilaabaysa dadka aad taqaanid asxaabtaada family-gaaga waa xusuusta dadka ugu horeeya business-ka u sameeyay dadka igu dhaway ahaayeen heblaayo kaale koobshaha wada cabnay oo wada fariisanayna soo u barista gareynayo aan bartay maalinta waxa bilaabay zoom-ka inaan ku sharxo hal qof maalin dambe boqolaalo qof haddana waad aragteen waali aamusin la yahay so exactly macaanto waa tartiib sida ilmaha markay soconayaan ee dhashaan maanta way guguranayaan maanta waa saaf macaanto every day muhiimadda un waxa waaye CEO-gana markasta wuxuu dhahaa if you are not getting better you are getting worse every day weena wax saaysanaysa taas waa muhiimadda laakiin waad gaari biidni illahi kariim macaanto hol waan maasha Allah okay qof kale ma jiraa rabo in wax lagu darsado maasha Allah hadii kale waynu soo xireena saacadu weynu dhaafna 1 hour oo lagu talagalayba hambal yaa idin leeyahay insha Allah waa inoo asbuuca dambe iyo forensic training kale haddu ilaahay idmo aad baan soo salaamay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh